Cuntada oo nolosha aadanaha muhiim u ah ayaa waxay u baahan tahay barasho, inkastoo ay inta badan Soomaalida aaminsaneen in loo geli karo iskuul si loogu barto. Baastada, briiska iyo cunnooyinka kale ee sida maalinlaha ay u isticmaalaan Soomaalida ayaa ah mid caadi ah oo guryaha lagu barto. Si loo beddelo kaliya cuntooyinkaasi ay dumarka Soomaaliyeed isticmaalaan, xarunta daryeelka qoyska ee Kafiya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka bilowday barnaamij cunto karin ee ka duwan midda caanka ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku noqdeen. Zeynab Daahir waa macalimad qabta fikir ah in dadka la bari karo cuntada, waxayna ii sharaxday sida ay ugu dhiirtay in dadka ay barto cunto karinta. Walaa waxa igu dhalatay asxaab badan, ana u walba jeclaa inaan aqoonta aqaana u soo bandhigo gabdhaha Soomaalidoo ila facaa meela jiilka ah. Waxa igu dhalatay asxaab badan oo la saaxiibay oo markay sawiraha kasoo qaaday cunooyinkayga ay arkaan ay dhaheen oo qalantay inaan macalimad noqotay camal, macalimadeeda idilna igu garab siisa. Cuntooyinka la baro dadka ma ahan kuwa laga keenay banaanka, balse waa cuntooyinka dalka laga helo, sida ay macalimad Zeynab tilmaamtay. Qofku waxaa baraa horta walan waxa uu haysto sidoo wax uga samaysan lahaa, wax banaan ka jira inuusan raadin. Badanaan waxaa barnaa wax dalkeena ka helno, soo horta geleeda ama sakada qamadiga oo kaleeto waa barnaa, se wax dalkooda haystaan wax guriga u yaalba se wax uga samaystaan cunno qurux badan uga soo saartaan. Arday badan ayaa tagay goobtan kuwaasi oo waxyaabo badan ka faa'iiday. Haajira Faarax Maxamuud ayaa sheegtay in xaruntan ay ka faa'iiday karinta cunto caafimaad leh oo aad u macaan, kana duwan kuwii hore ay karin jirtay. Of course, cunto waa lagu bartaa guriga, cunto karis waa lagu sameeyaa oo cunto waa lagu kariyaa. Laakiin xaruntan waxyaabaha ka faa'iiday oo nuu imaado waxaa ka mid ah habka cunnada loo soo bandhigayo, cunooyinka cunno caafimaad leh, sida u diyaarsan lahayd cunooyinka aan samaysano, cunno ka duwan oo caafimaad leh, xilliyada la qaadanayo ku habboon, sidoo kaleeto cunooyin badan oonan weli arkin oo sheeg aanan aqoonin waa ku bartay meeshan. Kaliya ma aysan baran Haajiro cunto karin macaan, balse waxa ay baratay kuwa aysan horay u aqoon. Kulli mar walba aniga waxaan aaminsanaa sheeg wax iga maqan inay jiraan sheeg baahi ah in aan barto cuntada iyo sida loo soo bandhigayo, iyo sheeg inaan u baahanahay waxaan aan maanta sameeyo ama gurigayga lagu sameeyo wax ka bedelan inay iga maqan yihiin, waan aaminsanaa weligeeba. Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah maamulaha xaruntan ayaa waxa ay sheegtay in yaraanteedii ay ku hamin jirtay barashada cunto karinta, haddana ay ku dhiiratay in dadka kale ay barto cunto karinta. Inta aan yaraa waxaa hobigeyga ahaa habka cuntada loo sameeyo. Habrarahee iyo waddankaa ka imaadana waa waddan lagu yaqaano cunooyinka cunno macaan iyo cunooyin fiican. Xaruntaneeto waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah cunto karin. Cuntada waxaan gabdhaha u barnaa hab casri ah oo isla markaa caafimaadna kugu saleysan oo qofkii ku habboonaa u qaadan karo, iyo sidoo kale cunooyin la jaanqaadayo caalamka. Goobtan ayaa waxaa dumarka lagu baraa sidii ay u diyaarsan lahaayeen cunto caafimaad leh, xilliyada cuntooyinka la qaadan karo, iyo waxyaabo intaasi dheeri ah. Sidaasi waxaa sheegtay maamulaha xaruntaasi Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa kale oo ardayda markay yimaadaan ama haddaa u fiirsato bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha dhibka ku ah ama wax badan soo jira waxaa ka mid ah cunooyinka sida loo qaadanayo oo hooyaday uma diyaarsan ama mataqaano compositionka cunnada ay ka kooban tahay, mataqaano waxa la dhaho cunno dheeli tiran, carbohydrates waxyaabaha la dhaho sokorta laga helo, energy-ga jirkeena u sameynayo, proteiniska oo body building ka qayb qaadanayo, iyo fatska oo hormonalka jirkeena qayb weyn ka ah. Intaas buu ardayda waa la fahamsiiyaa. Cunto walbana faa'iidada ay leedahay iyo muhiimadda gaarka ah ee qofkaas u leedahayna waa la sii fahamsiiyaa. Cuntadan oo muuqaalkeeda indhaha uu u roon yahay ayaa ah mid si wanaagsan loo kariyey. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.